gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Muuse Fiki Maxamed ayaa qoraal ugu baahiyay Twitter-ka rasmiga ah ee midowga Afrika wuxuu walaac kaga muujiyay go'aankii u dhawaan ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka soo saaray wakiilka gaarka ee midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Mandura qoraalkan ayaa dhanka kale lagu soo dhaweeyay talaabadii madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku horistaagay dalabka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla markaana uu ku sheegay in Danjire Mandura uu sii wato shaqadiisa. Qoraalka ayaa lagu yiri gudoomiyuhu wuxuu si mahadnaq leh ku xusayaa waraaqda rasmiga ee 7 Abriil 2022 ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo una ku xumaaday soo saarista war saxaafadeedka aan kor ku xusnay iyadoo dib loo xaqiijinayo ka go'naanta dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ah inay sii wado xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya Ambassador Mandura. Qoraalka maalintii Khamiista ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin. Waxaana qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay sidoo kale lagu sheegay in wakiilka midowga Afrika uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyadoo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku codsaday ururka midowga Afrika inay dib ugu yeedhaan Ambassador Francisco Mandura.